waxaan leeyahay maanta waa maalin weyn, waa maalin fiican. Sababtuna waxa weeye khilaaf inagu raagay oo muddo dheer aynu isku haysannay oon guulka gaari weynay ayaa maanta halkan ku gabagaboobay oo aynu ku heshiinay inaynu doorasho qaran oo loo dhan yahay qabsanno. Waxaan mahad u celinayaa dadkii ka qayb galay ee ku dadaalay in heshiiskaas doorashadu aynu qabsanno. Waxaanse raacinayaa in heshiiska aynu gaarnay maanta ee ah doorasho inaynu galno aan guul ka gaarno oo si cadaalada oo madax bannaan oo xora aynu ku gaarno. Intaa kolkaan idhaahdo, waxaan rabaa dhallinyarada Soomaaliyeed oon arkaayo xoogga ay leeyihiin oo boqolkiiba bulshada Soomaaliyeed ay yihiin halkay ugu yar yihiin 75%, hal erey baan odhanayaa: dalkeenna dhibta ugu weynaa haysataa waa qabyaaladdu. Idinka idinku eedayn maayo, sababta waxa weeye ka idinku weyn ee 40 jirka ahi haddee dawla muu arag oo kolku ugu weynaa da'daasi 15 jir buu ahaa. Waxaad dhalateen dhammaantiin iyadoo aynaan dawlo lahayn oo ay ka daran tahay dagaalo reer hebeluuni ay jiraan. Waxaan shaki ku jirin inay saameyn weyn idinku leedahay, laakiin codsigaygaan caawa idiin soo jeedinayaa waxa weeye, walaalayaalow, Soomaalinimo, midnimo, isku duubnaantiin oo addiiddaan in laydin qaybiyo, qabaayl laydin qaybiyo, laysku kiin diro in addiiddaan weey. Arrintaas markaas sidaa la ahayna ereygaasi siyaasiyiintu u socda. Intaa anaa halkaasan kaga baxaya, waxaa maalmahan beryahan socday cabasho ay soo jeedinayaan waalidiin wiilashoodii tababar ciidan loo diray. Waa cabanayaan. Waxaan dawladda federaalka madaxdeeda u soo jeedinayaa in waalidiinta cabanaya oo sheegaya inayna ilmahoodii muddo 2 sano ku dhow ayna arag ay war kale ay yihiin. Waxaan madaxda sare ka codsanayaa ee dawladda federaalka waalidiinta in loo jawaabo. Ugu dambayn waxaan u soo jeedinayaa hal arrin. Prime Minister, annagoo joogna Baydhabo waa 2006 ayaa fanaaniin Soomaaliyeed noogu yimaadeen halkaas. Waxay noo sheegeen, riwaayad bay noo dhigeen, hal erey baan ka soo qaadanayaa: dawlo ehel bay rabtaa, oo micnaheedu yahay fikir bay rabtaa, aqoonyahan bay rabtaa, aqoon u leh bay rabtaa. Ma aha aqoonyahan oo dhan, waa inuu garanayaa dawlo waxay rabto ee uu qabanayo. Awowyadeennii hore waxay odhan jireen, xoolo ugub ka gado ama curad
أن إين يا حمان مدنا اللوغي وعلى إبراهيم مصر كل حكومة ولا دسية حكومة ولا دسية هذا وعوي أمويل يا جواد مركا جامعات كسو قلن جبيي أو كل نصيب ساء سبب تحويه حول أوجب كجدو بعنيه دو حويه يعني نيف بعد يبسنه يسا دقن كين نيوي نيف كاد يبسنه سو حد يكرتا نيفان عرنن وات كل نصيب سنه يسا معناها دقن ك حولها عانها أي عانها أي لو سدا لولها أما عرد أن إين يا حمان من اللبوجي أما نيف دالي أو أن ليقانو وحتركيس سدا وحان ولجيدا ماذا هذا أين حكومة دينا ودورنا إن النقدان كوا أقود دولة دالة كوا شعب كالصومالي دوردان إن وزير رويهين إيه أن نقن كوا ملزم إن تاسان كسو قبقبين إياه آدي آد بادو مهاسنتين